howlgalka miduga afrika ee soomaaliya admis ayaa shaaciy inuu soo dhammaaday wejiga labaad ee dhimista ciidamada oo qaybka a ka bixitaankooda dalka oo askariga ugu dambeeya la qaadi doono disembar abakuafaraaaanadmis ayaa sheegtay inay ka baxeen lix saldhig oo kale ah xaaji cali mirtaqu arbacow cadale griley aljasiira iyo marka oo gebi ahaanba la xidhay saldhigyada waxay ku kaliyaan shabeellada dhexe shabeellaha hoose iyo gobolka gado oo ay ka howlgalaan ciidamada kenya burundi iyo kuwa ethoobiya xeryaha waxay admis ku wareejisay ciidamada dowladda soomaaliya oo hadda isku diyaarinaya inay isku tashadaan isla markaana la wareegaya mas-uuliyadda amniga dalka sanadka soo socda abkuaaradhanka kale golaha ammaanka ayaa lix bilood ku kordhiyay waqhtiga dhimista ciidamada admis iyadoo muddadaas lixda bilooda lagu taageerayo diyaarinta qorshaha dowladda soomaaliya ee wejiga labaad oo saddex kunoo askari la qaadi doono desembar goluhu waxu ka codsaday dowlada soomaaliya midooga africa inay sameeyaan qiimo farsamo oo wada jira odonodaogosto si loo qiimeeya wejiga koowaad ee dhimista iyo uo diyaargarooga wejiga labaad ee dhimista ciidanka iyo in dowladda soomaaliya ay warbixin ka siiso golaha ammaanka horumarka laga sameeyey dhaqangelinta qaab dhismaedka amniga marka la gaaro nofembar wuxuuu ka kooban yahay shan dal oo kala ah yuganda burundi jabuuti iyo ethoobiya kuwaasoo u kala qaybsan banaadir shabeellada dhexe shabeelaha hoose gado iyo hiiraan yuganda ayaa leh ciidamada ugu badan ee admis waana dalkii ugu horreeyey askartiisa ay soo caga dhigtaan muqdisha janaayo laba kun toddobadii bishii abril sanadkii tegay ayaa la sameeyey magaca admis kadib markii uu dhammaaday wakhtigii amison oo la sheega in uu fashil ku yimid waxaa jira hadda walaaca dadka qaar ay qabaan kaas oo in ciidamada dowladda soomaaliya ay awoodi waayaen inay difaacaan saldhigyada lagu wareejiyey oo khatar ugu jiraen al-shabaab ay dib ula wareegaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa bilowgii sanadkan sheegay inuu wiiqi doono awoodda al-shabaab inta aysan dhammaan sanadkan oo ugu magacdaray sanadkii dib uxoraynta dibu dhiska dhammaystirka deyn cafinta iyo arrimo kale oo mudnaanta uleh qaranka markii ugu horreysay ayay ciidamada dowladda iyadoo aanay taageero ka helin ciidamada miduga afrika qaaday sanadkii tegay duullaan ballaaran kaasoo xukuumadda ay sheegtay in lagula wareegay sideetan deegaan oo ku yaala galmudug iyo hirshabeelle ugu yaraan duboqooo askari oo miduga afrika ka socda ayaana lagu dilay weerarada al-shabaab taniyo abakuniyotoobadii iyadoo dhaawacana intaas uu ka badan yahay si kastaba waxaa looga fadhiyaa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud in al-shabaab ay ka saarto guud ahaan dalka ayna soo celiso amnigiii xasiloonida isla markaana qabato doorasho qof io coda sanadka cabdiatrxaj necessary... calihatku <časný> dooro xirmada bilaha nlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba tobandoolar oo kaliya oo hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah